iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee ciidulfitriga ayaa madaxda ugu sarreysa dalka soomaaliya waxay hambalyo ciidda ku salaysan hawada u mariyeen guud ahaan ummadda muslimiinta ah gaar ahaan shacbiga soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa hambalyo ku aadan maalinta ciidulfitriga hawada u marsiiyey shacbiga soomaaliyeed meel waliba ay dunida ka joogaan waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan barakeysan ee ciidulfitriga alle waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo acmaashii wanaagsanayd ee aan gudanay gaar ahaan intii lagu jiray bishii barakeysnayd ee ramadaan munaasabadan barakeysan ee ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa ummadda soomaaliyeed iyo muwaadin kastaba inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeena tabaalaysan lagana wada shaqeeyo danta guud oo ugu horreeyo amniga sidoo kale waxaa muhiim ah inaan ilaalino midnimada iyo wadajirkeenna kuwaasoo dhammaantood tiir dhexaad u ah waajibaadka ayna farayso diinteena suuban ee islaamka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalinta ciidda hawada u marsiiyey shacbiga soomaaliyeed isagoo la qaybsanayay farxadda maalinta ciidda bismi illaah alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ciid wanaagsan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan iyo ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda ciidulfitriga ilaa waxaan ka baryaynaa soonkaanaga iyo salaadaanada inuu naga aqbalo sanadkan sanadkiisana caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad inuu nagu gaarsiiyo madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa dhankiisa hambalyo farxadeed oo ku aadan maalinta ciidda hawada u marsiiyey shacbiga soomaaliyeed dhammaan dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhammaystay bishii barakeysneed ee ramadaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin kulli caamin wa antum bikhiir ilaahay ha naga aqbalo salaadii iyo sujuuddii iyo soomkii iyo qiyaamkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii intaba allah naga aqbalo intii aan ku jirnay bisha ramadaan ilaahay aan baryaynay waa ducaysanaynay waanu isu ducaynaynay ducadaas ilaahay ha noo aqbalo dalkeenna iyo dadkeennana kuwii guulaysta allah ka dhigo intaa kadib waxaan garanaynaa intii aan ku jirnay bishii barakeysnayd ducooyin aad iyo aad u qiimo badan ayaan ku ducaysan jirnay allaahuma innaka cafun watuxibu lcafu facfu canii yaa rab alcaalamiin ayaa ka mid ah in annagoo wejiga dhulka ku hayno oo sujuudsan aan ilaahay ka baryaynay cafisaan ilaahay ka baryaynay ilaahay inta wax cafisa inuu ugu fiican yahay cafiska uu jecel yahay isaguna cafis uu yahay ilaahuna cafiyaan lahayn sidaas daraaddeed fursadan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ee muslimiinta ah ha ka faa'iidaysato walaalkaaga soomaaliyeed cafi walaashaada soomaaliyeed cafi meel kastoo aad joogtaba cafiga rabbi hana wada cafiyo annaguna aan iscafin haddii aan la yidhaah intaa kadib maalinta ciidda ah ee fadliga badan walaalaha soomaaliyeed ee ilaahay wax u dhiibay ha garab istaagaano ha gargaaraano walaalahooda kale ee danyarta ah xukuumadda federaalka soomaaliya iyo xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sidoo kale shacbiga soomaaliyeed baraha bulshada ugu hambalyeeyey waxaa sidoo kale jiray siyaasiyiin iyo weliba culimaa udiin hambalyada ciidda hawada u marsiinayay shacbiga soomaaliyeed maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad ee ciidulfitriga abdulcasiriili somali cable